labagaari oo ka tirsan kuwa ciidamada nafla caariga ah ee SNM ee ku sugnaa aagga magaalada Caynaba ayaa gabi ahaanba waxay isaga bixeen magaaladaasi kadib markii ay dareemeen culaysyo xoog leh oo deegaanka gudihiisa. ciidamada watay labadan gaari ayaa dhammaantood isku jifo ahaa iyagoo ka soo jeeday jifada habar awal ee Muuse Biixi uu ku abtirsado, waxaana ay dareemayeen culaysyo xoog leh oo kaga imaanaya dhankaas iyo beelaha ama jifooyinka habar Jeclo iyo Garxajis oo ay si weyn isku haye. Waayihii lasoo dhaafay ayaa waxaa si cad ay u dagaalameen dhowr jeer dhankaas iyo xoogaga Garxajis, halka markii dambena ay habar Jeclo madaxa isla gale. Habar Jeclo markii ay madaxa isla galayeen waxaa la isku haystay hubka iyo gaadiidka ay haysato habar awal, waxaana habar Jeclo ay sheeganayeen in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si walba meesha looga saari lahaa wax walba oo dhinacyada kala duwan ee nafla caarigu ay samaynaya. xaaladan oo muujinaysa in lagu jiro waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay u qaadan lahaayeen go'aanadooda iyo tallaabooyinkooda. habar awal xilligaas habar Jeclo ayay madaxa isla galeen, waxaana dhacay dagaallo lagu laayay dhalinyaro badan oo habar awal. iyadoo habar awal ay gadoodkaas ku jirto ayaa mar kale Muuse Biixi waxa uu madaxa u geliyey beelaha Isxaaq Carro oo ay ku dagaalameen aagga Hargeysa si gaara Naase Hablood, halkaas oo si weyn ay isugu farasaareen isla markaana ay dhinacyadu qaateen go'aanno, tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal muujinaya inay dagaalkan u diyaarsan yihiin. beelaha Isxaaq Carro ayaa waxa ay tallaabooyin adag ka qaadeen kuwa nafla caariga, walow ciidamadii rasmiga ahaa ee nafla caariga SNM ay dagaalka ka qayb qaatay. arrintaas ayaana waxay qasabtay in beelaha Isxaaq Carro ay sidoo kale habar awal ku beegsadaan deegaanada Garxajis, si gaara aagga loo yaqaano dhankaas iyo marka la fiiriyo deegaanada kala duwan ee ay ku sugan yihiin ama ciidamadoodu ay jooga. laba dhalinyaro ah oo habar awal ah ayayna ku dileen duleedka magaalada Burco oo dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen deegaankan ayaana ugu dambeyn si weyn arrimahoodu ay u saameeyeen dhankaas iyo marka la fiiriyo waa habar awal. habar awal culaysyadan ay dareemaysay awgeed waxaa qaar ka mid ah saraakiishoodu ay beegsiga dhalinyaradooda lagu hayo ee ku sugan inta u dhaxaysa Caynaba iyo Burco uga dacwoodeen taliska nafla caariga SNM, balse waxay u muuqdeen in waxba laga qaban waayey arrimahaas, taasoo muujinaysa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee jawaab ay heli lahaayeen. ugu dambeyn waxa ay sameeyeen qaybtood gadood iyadoo nin sarkaal ah uu laba gaari kala baxsaday duleedka magaalada Caynaba ama inta u dhaxaysa Caynaba iyo Burco oo ciidamada habar awal ay ku sugan yihiin. labadan gaari ayaase waxaa qabsatay mashaqo la yaab leh marka ay xoogaa ka sii maqnaayeen ciidamadii ay ka baxsadeen iyaga oo ka cabsi qabay in lasoo dabagalo, isla markaana si xawli ah gaadiidka u waday awgood waxaa la sheegay in labadii gaari ay isku dhaceen. labadan gaari oo keliya ayay ahaayeen isla iyagii ayaana isku dhacay, sababtana waxaa lagu sheegay inay tahay in ay dareemayeen culays xoog leh oo ciidamo in ay soo daba socdaan ay ka cabsi qabeen. sidoo kale dhalinyarada gaadiidka wada ayaa ah kuwa inta badan isticmaalayay maandooriye marka ay gaadiidkan kaxaynayeen. ninka sarkaalka ah ayaa la sheegay maandooriyahan in uu dhalinyaradan siiyey, sababtana wuxuu ugu talagalay inaysan dareemin gaadiidka ay wadaan iyo sidoo kale wax culays ah oo gaadiidkaas ka haysta, taasoo muujinaysa in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo sidoo kale waqtigii ugu habboonaa ee naftooda ay la baxsan lahaayeen waxayse dhibaato ayay madaxa la galeen. inta badan dhalinyaradii qaybtood waxay noqdeen wax dhintay iyo wax dhaawacmay. saddex dhalinyaro ah ayaa la sheegay in ay soo gaareen dhaawacyo fudud oo lugaha iyo gacmaha ah oo ay yaalaan isbitaalka Burco. inta kale waxaa qaybtood ay gebi ahaanba ku baabi'een
markii labada gaari ay isku dhaceen iyadoo gaadiidku qayb ay dhalinyarada ku fariistay halka kuwa kalena ay soo gaareen dhaawacyo halis ah oo inta badan ay miir daboolan yihiin gudaha magaalada Burco waxaa la soo wariyay in isbitaalka weyn ee magaaladaas laga bixiyay inta badan dhalinyaradii dhaawacyada qabay sabab la xiriira in dhaawacoodu uu halis yahay loolana cararay dhankaas iyo magaalada Hargeysa waxaa hadda ay xaqiijiyeen xubno warbaahinta maxalliga ah ee Burco ah in saddex dhalinyaro ah oo askartaas ka tirsan oo keliya ay ku sugan yihiin isbitaalka Burco iyaguna ay yihiin kuwa ugu roon maadaama ay lugaha iyo gacmaha ka jabeen saddexdan dhalinyarada ah midkood ayaa la sheegay in labada lugoodba uu ka jabay halka mid uu ka jabay lug iyo gacan kan kalena lug kaliya uu ka jabay taasoo muujinaysa xaddiga iyo baaxadda khasaarahan iyo dhibaatada xoogga leh ee qabsatay waxaa la yaab leh in dhalinyarada labadan gaari saarnayd ay yihiin habar awal oo sooc ah oo aysan jirin cid kale oo soo labaysa taasoo muujinaysa in dhibaatooyinkii hurgumooyinkii iyo halaagii uu geystay Muuse Biixi ay si rasmi ah ugu muuqdaan dhinacyadan inay yihiin kuwa ku habboon inay qaataan dhammaanba tallaabooyinkooda go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda xaaladan ayaana ka dhigaysa in la joogo waqtigii ugu fiicnaa iyo xilligii ugu muhiimsanaa ee ay ka fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda go'aanadooda iyo qorshayaashooda gaarka ah ee deegaanka saameynaya iyadoo xaaladan ay ka dhigayso in mar walba dhinacyadan muhiim ay u tahay qaadashada iyo meelmarinta howlaha gaarka ah ee horyaala Muuse Biixi hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM si walba ayuu u jabay u fashilmay isla markaana xaaladiisu ay u liidatay iyadoo tani ay ka dhigan tahay in la joogo waqtigii ugu muhiimsanaa ee si rasmi ah loo qaadan lahaa iyo sidoo kale xilligii ugu habboonaa ee meesha laga saari lahaa caqabadaha culaysyada iyo dhibaatooyinka gaarka ah ee dhinacyadan ay wajahaya Muuse Biixi si walba ayuu u fashilmay u jabay una guuldareystay waxaana jifadiisu habar awal ay hadda dareemayaan in dhibaatadii uu gelinayay habar jecno halaagii uu madaxa u geliyay godkii uu u qoday iyo dhibaatadii uu rabay in ay dhalinyaradeedu ku baaba'do in habar awal dhankeeda ay u soo jahaysatay isla markaana ay xaaladu markan la taalo dhankaas iyo marka la fiiriyo habar awal oo si walba dhibaatooyinka u saameynaya dhacdadii marka la fiiriyo naasa hablood iyaga ayaa ahaa kuwa ugu badan ee arrimahan ay saameynta ku yeesheen sidoo kale marka la fiiriyo dhankaas iyo dhacdada duleedka Burco iyaga ayaa ugu badnaa marka la fiiriyo khasaaraha dhan ee